cumar cabdirashiid cali sharmaarke inta aan maanta loo magacaabin raiisal wasaaraha dowlada federaalk soomaaliya waxa uu ahaa safiirka soomaaliya ufadhiya dalka mareykanka isagoo ahaa safiirkii ugu horeeyey muddo labaatan sana ah kadib soomaaliya ufadhiista dalka maraykanka waxaana warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxweyne brak obama lrasul wasaare sharmaarke waxa uu dhashay juun maalmo ka hor markii soomaaliya xuriyadda ay qaadatay عمر عبد الرشيد علي شرما أركي وحو كسو جيدا قوش عانا أبيس عبد رشيد علي شرما أركي أيا وحو أها رئيس الوزاري هو رئيس صوماليا مركي حرية دلقاتي كدبنا وحو نقضي مدحوينها صوماليا كون سقال بغل اللي حدني يتضبدي الدليل الدلي حلك أو حلقها هي أكتوبر كون سقال بغل اللي حدني سقالكي عمر عبد الرشيد علي شرما أركي وحو حبرشاد وقبل الله ما قال هذا تاس وكا قاري هير جامع عدد وحنا وكا قلن جبيي جامع عدي ومد صوماليا دي قالها وعبر شديد سلسلة وحقوق ذلك كندا وحان أقبح كاليتون يونفيستي مقالة أوتوا هل قاس علم قاطية سياسة دا شهادة دا بي ايه ام اي كدمنة ام سياسة dhanka waaya aragnimadiisa shaqa marka la eego xirfadiisii shaqa ee ugu horraysay waxa uu ka qabtay bangigii soomaaliya iyo shirkadii cocacola kadibna waxa uu u wareegay hay-adaha aan dowliga ahayn sida center for bes an development initiatives ee dalka canada sharma arke waxa uu sanadkii labada kun ka shaqo bilaabay qoramada midoobay isagoo ka shaqeeyay dalalka sri lanka sri leyon iyo suudan halkaas uu ka ahaa la taliyo siyaasadeed sidoo kale waxaa la taliye siyaasadeed uo u noqday madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya cabdulahi yuusuf axmed صدح طبنكي بشي فبروري فبر ورسانات كي لبضا كوني يساقال كي ايا مدحويني هوري شيخ سريف شيخ أحمد وحا او كاقر دواقي دالك جبوتي إن الوزارة صومالي او دورتي عمر عبد الرشيد علي شرمارك بارلمان كا صومالي او مركا فرديكي وها دالك جبوتي تريدي سنة اي قالي سيشان حلبان ايا كو اسعيي عود بشي مي لبضا كون يا طبانكي ايا بحي خلاف او دحيي شيخ أحمد اي عمر عبد الرشيد وعسيد أو كاسي بربر سعودي مثل الدنيا ينحل كلا قاضو أفين كي برلمان كيحل كاسي شق آدم محمد نور شق آدم مذوبة شق آدم مذوبة أيه لا يتمن كي ما يلوظ واقعي إن حكومة دي رئيس الوزراء شرم أركع دعدي مدحوينها نلاقي الدنيا إنه صام قعابه رئيس الوزراء عصبة أرين تاسي أيه وحاسي وين يدي دي رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد شرم si kastaba ahatee waxaa khilaafkuu soo jiitamaba ybaaankii sibteembar akii ayaa waxaa iscasilay ra-yisal wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaarke isagoo oo maalintaasi sheegay inuu u tanaasulay danta qaranka runtii waa maalin noodeed maalin taariikha waxaan uga mahad celinayaa madaxwaynaha iyo barlamaanka intaba yanii kalsoonidiina siiyeen sanad iyo toddobadood ka hor iyo runtii wadashaqayntii ay nala shaqeeyeen intii aan annaga xuquwad ahaan soo jirnay

aana u rajaena guul xuquumadda iwaanaysa iyo madaxwaynahaba iyo waddankaba sharma arke waa xaas leh saddex caruur dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan mas-uul dadka dhagaysta oo ixtiraam badan soomaalinimadan ay ku dheer tahay laakiin dadka siyaasaddiisa naqdiya waxa ay ku tilmaamaan nin warkiisa aanu waadix ahayn oo hadalka ruoga islamarkaana nugul iyaga oo tusaale u soo qaata in xukuumaddiisu ay ahayd tii furtay muranka badda ee soomaaliya iyo kenya in kastoo taasi laftiisa uu marar badan difaacay maxamed ibraahim macalimu cmaaim aadbuumahadsanaay hadaba dhegsyaaa b b c d ayaa facebook waxay kasoo buuxiyeen ara iyo fikrado kale duwan oo ay ka qabaan ee raisal wasaaraha cusub ee la magacaabay ma cabdirashiid cabdi jaamac waxa uu yii anoo ku hadlay bi afka dayarta iyo dadka aan waxba laga dhegeysan waaeyay raisl wasaaraha cusub waa inuu noqdaa mid u dhegannagul dadka caqliga saaxiibka u a cabdi cumarna waxa uu yiri horaa loo soo tijaabiyey ra'isul wasaaraha cusub laakiin maxamed saalax maxamed ayaa waxa uu yii waa aan soo dhoweynaya ra-isal wasaaraha cusub waxaana u rajeynaya in isaga iyo madaxweynuhu aysan isqaban bu yiri sidii kuwii ka horeeyey cilmi kulan ayaa waxa uu leeyahay aad ayaan uga xumahay laakiinse waa in la taageeraa ee ugu dambeyntii maxamed axmed bulaale ayaa isna waxa uu leeyahay hambalyo iyo soo dhoweyn ra-iisal wasaaraha cusub waxaana uu ilaahay uga beriyey in uu la garab galo ee hawsha culus e loo dhiibay iyo wakhtiga adag ee soomaliya ay ku jirto kuwaasna waxay aheen qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af somaaliga b b c da oo ka soo ra'yi dhiibanayey ra'iisal wasaaraha madaxweynaha soomaaliya uu u magacaabay cumar cabdirashiid halkani waa london